sheekh maxamed xaliiko oo ka mid ah culimada magaalada laascaanood ayaa muxaadaro bulshada reer berbere uga jeediyey masjidul taqwa muxaadaradani oo ku sahabsanayd u diyaar garowga aakhiro sheekh maxamed xaliiko iyo kelmadihii muxaadaradaasi qaar ka mid a aynu wada daawanno guuri doono aakhiro ee ilaahay ballan qaaday bani aadamna halkaas ugu tegi doono iyo dhirtii iyo dhagaxna waa qaaday ilaahay waa qabay tilmaamay ina sacigu la shaqaa jazakumullahu khayran acmaashihi wixii xulka ay qasan tahay inba wuxuu ka shaqeynaya adduunka ninku yaray laakiin nin waliba wuxuu ka shaqeeyo qabl inuu ku oyan doona qiyaamihiisaa kici doona allihii qaadirka ahaa ayuu soo hortaagi doona oo waa laga xisaabin doonaa hadduu waxaasi khayr yahayna khayr baa loogu abaalguri doonaa haddoo waxaasi shar yahay oo ka shaqayn jirayna shar baa abaalkooda wadari doona waman yacmal mihqaala darratin khayran yara waman yacmal mihqaala darratin sharan yara rabbukum aclamu bima waxaa halkaasi kelmado waanaa bulshadii masjidkaasi ka soo qayb gashay wacdiga uga jeediyay iyaguna qaar ka mid a culimada magaalada berbere maantii waa arnanado aynu doonayno culimada dalkeenna gobol kasta ay joogaan inaan uga faa'iidayno magaaladeenna berbera oo ay nagala soo qayb galaan oo cilmigii iyo dhaxalkii ilaahay uu siiyey innaguna aynu wax ka qaadanno ilahay horta wuxuu yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin waa faa'iidada koowaad waani waanad waxaa anfacaysaa dadka mu'miniinta ah ban tahay war qof walowba maalintaa qiyaame wixii ilaahay aad la hortegaysay wanaagsan ka shaqee oo waxa weeye ku warwar oo ku walbahaar oo waqti ku bixi xoghayaha dowladda hoose magaalada berbere cabdikariin aadan siciid oo isaguna nadwadaasi ka soo qayb galay oo gunaanadkii mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa la hadlay bulshadaasi uguna mahadnaqay culimada siday u wacdiyeyeen reer berbere waxaa kaloo aynu bogaadinaynaa mahadda aynu usoo jeedinaynaa dhammaanba culimada isku duuban ama reer berbere ha ahaadaan ama culimada kale ee waaweynada gobolada dalka ka yimi halkan isugu yimi ee lixdaa habeen ina darandooriyeeyey kor iyo hoos baynala hadlay ilaahayna hakajisaay siiyo khayrkaa shaqaysta insha allahu tacaala sheekha horti waxaa muddo shan habeen ah masjidul taqwa muxaadarooyin kala duwan ka kala jeediyey qaar ka mid a culimada somalilan oo ka kala yimid gobollada somalilan waxaana culimadaasi ka mid ahaa sheekh maxamed sheekh cumar dirir sheekh jimcaale maxamed xaashi sheekh maxamed cali galle sheekh dhaktar xasan sheekh cali warsam mubaarig nirig star tv berbera